gudoomiyaha hay'adda aafooyinka dabiiciga Soomaaliland mudane Faisal Cali Sheekh oo maanta warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa magaalada Hargeysa isaga oo kulan la yeeshay hay'adaha la shaqeeya hay'addaasi waxa uu shacabiga Soomaaliland uga digay roobab duufaan wata oo ku soo foole qaar ka mid ah gobollada dalka Soomaaliland oo ka mid yihiin gobolka Awdal, Salal, Saylax, gobolka Saaxil iyo gobolka Sanaag. Waxaana uu sheegay roobabkaasi iyo duufaanadaasi in ay maalmaha soo socda ay dii doonaan muddo 5 maalmooda. Waxaana cilmi baaristan soo saartay biyo gudoomiye oo xarunta cilmi baarista dalka Ingiriiska ee loo yaqaan meteorologyga, waxaana uu yiri in aanu shacabiga Soomaaliland uga digno saadaal la sheegayo inay 24 saacadood ee soo socda ay ku beegan tahay roobab dabaylo wata ay ku beegan yihiin dhulka xeebaha ah ee Soomaaliland, khaasatan min Lawicado ilaa iyo gobolka Sanaag xeebta dhareeran. Duufaankaas oo ay soo saartay ribootkeeda hay'adda UK Meteorological Office waxay sheegayaan in ay socon doonto ilaa muddo 5 maalmood oo roobab waaweyn ay dii doonaan dhulka xeebahaana looga baqayo inay fatahaado ay soo gaadhaan dhinaca dooxiyada iyo dhinaca badda lafteedaba. Roobab xoog leh ayaa la filayaa sida ay hay'addu xilkeedu yahay hay'adda NORFOD oo hay'addu diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka waxilna saaran inaanu ummadda u soo bandhigno wixii dhibaatooyin ilaahay haynoo fududeeyee dhibaatooyin ku soo waajahan. Waxa maanta runtii aanu halkan kaga dhawaaqaynaa oonu ku wargelinaynaa dhammaan maamulada gobollada Salal, meerada, maamulada gudoomiyaasha tuulooyinka, gobolka Salal, gobolka Awdal, degmada Lukhaya area, gobolka Saaxil, gobolka Sanaag, dhammaantood waxaanu ku wargelinaynaa in saadaashaasi aan la dhayalsanin, ilaahayna inuu noo fududeeyo, aan rajaynayno, lana filayo inay roobab badani ay da'aan oo meelaha qaar 50 mm, 150 mm, meelaha qaarna gaadhaya 250 mm. Geesta kalena gudoomiyaha hay'adda aafooyinka dabiiciga Faisal Cali Sheekh waxa uu uga digay dadka wata gaadiidka u kala goosha gobollada xeebaha ku teedsan in ay taxaddar badan muujiyaan maalmaha uu roobkaasi dabaylaha wata da'i doono, waxaana uu yiri sidaas darteed waxaanu shacabiga reer Soomaaliland ee deegaanadaas degan iyo dhulka ka sokeeya ee oo laftooda roobabku ay soo gaadhi doonaan sida la filayo in ay ka digtoonaadaan meelaha meelaha xeebaha ah, khaasatan waxaanu aad iyo aad ugu digaynaa dadka kalluumaysatadii inay galaan badda, inay galaan saacadahaasi 5 maalmood ee soo socda aad uga taxadaraan oo ay duufaantaasi oo ka soo bilaabmaysa meesha la yidhaahdo Suqadara, jasiiradda Suqadara dhinaca Yemenna runtii ka imanaysa. Sidaas darteed kalluumaysatada, dadka xeebaha agagaarkiisa ku nool, xoolo dhaqatada ku nool, runtii waa uga digaynaa inay ka fogaadaan oo ay eeryooyinkaas oo dhan runtii ay ka durkaan. Sidoo kale gaadiidleyda maraysa dhulka xeebta ah oo runtii gaadiid badani uu maro, iyagana waa uga digaynaa inay taxadar badan ka sameeyaan dooxiyada iyo meelaha ay roobabku runtii dee ay marayaan ee gutaanada ah oo khatar weyn gelinaysa nafaha bini'aadmiga, dadka ay sidaan iyo nafahoodaba oo u baahan runtii inay aad iyo aad u taxadaraan. Waxaa kaloo runtii aanu aad iyo aad ugu digaynaa dadka xoolo dhaqatada ah ee deegaanadaasi ku nool in ay ka fogaadaan iyaguna dhulka dooxiyada ah, degitaanka ay ka guuraan meelaha godan iyo meelaha daadmareennada ah oo dhan ay ka durkaan si aanay dhibaatada roobabkaasi aanay runtii usoo gaadhin. Waxaa kaloo runtii in aad iyo aad ugu digaynaa dadka kalluumaysatada ah in qalabkooda doonyaha ha noqoto iyo laashashka iyo qalabka ay ku kalluumaystaanba runtii taxadar badan inay iyadana ay ka sameeyaan oo ay iska ilaaliyaan inay daadadkaasi iyo ay qaado. Sidoo kale waxaan runtii ugu baaqaynaa xukuumadda iyo maamulada gobollada iyo xukuumadda guud
ahaan Soomaaliland inay alert laga galo diyaar garow ah sidii xaaladaasi loola socon lahaa si dhow dadkana loo wacyi gelin lahaa sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa oo aanu maanta sida aad arkaysaan hay'adihii samafalada arrimaha aanu isku yeernay ay ka mid ahayd in aanu gaarsiino ay ka shaqeynayeen dhulka khaasatan galbeedka ee xeebaha ka shaqeynayeen in aanu ku wargelino in dhibaatadaasi runtii ay jirto una baahan inay u diyaar gareeyaan oo ay u diyaar garoobaan haddiiba ay dhibaatadaasi timaado sidii dadkaasi ay u heli lahaayeen cunno iyo shelter ama hoy oo ay saameyn karto sida la filayo ama saadaasheysi ay sheegayso sidaas darteed dhammaan shacabka reer Soomaaliland ee ku nool xeebaha iyo dhulkan kale ee bariga laftiisa oo ay roobabku la filayo inay dooxyada iyo meelo fara badan ay soo gaadhaan roobab badan ay ka da'aan ilaahayna aynu ka baryayno inuu inaga badbaadiyo oo uu inagu barwaaqeeyo ilaahay idinkii abaaro fara badan baa runtii xeebta ka jiray oo dhibaato fara badan baa runtii ka jirtay aynu ilaahay ka rajayno inuu mid wax tara oo abaarta iyo dhibaatada haysatay wax ka qabta dhibaato iyo khasaare runtii aan geysanin inuu ilaahay nooga dhigana ilaahay baan ka baryayna maxamed xuseen jaamac star tv hargeysa